kusumiga madwiinaga dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya waane wasiirka amniga dowlad goboleedka koonfur galbeed mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eeley ee waliba uu sanbariyo bogaadeen uu sawada Soomaari ee gudoomiyaha golaha shacabka cusub ee Soomaaliya oo shalayto London ee mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo sanagad gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya waliba ilaahay ku tugan inta halkun adag ilaahay kale garab gala waanaga taga guuleysiday hadaba waa ku kusumiga Maxamed haweenaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya oo hanbariyo gaadeen oo sandare gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya ee ngeeka may saxafadan iska weynay inuu wax dhawaayo doorashada ku dhigay caasimadda dalka Soomaaliya ee xamar shalay doorashada soo saxaqayn dhidi ee walay fadaana inay sigaareen wax dhawaay gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya ee gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ee Abbastor Maxamed Mursal walaalaha gudoomiyaha dhawaaw waxa ka dhawaaw dalka ee dadka Soomaaliyeed dhamaantii oo walaalnaga tii ka dhawaaw gaar ahaan ka dhawaaw deegaanada ay ku jeedo koonfur galbeed oo beledkeeda ka dhalatay baynu ka dhawaaw la insha Allah taala walaa muujiyana ha dhawaayo weediyeed ee wanaagsan ilaahay idin sheegay walaal rajeynay shaqada leen idmiday Soomaali dhan doortay inuu sanagadkii ilaahay in fududaayo ya ilaahay idin sheegay ilaahay ku tuuban insha Allah taala usun wala ka rajweynaa inuu sanagad wala ku rajweynaa inuu seeyay ka ku baha ku rashada fiin doorada inuu ya ka rajweynaa insha Allah taala waa ogtiin la aqoonyahay ummad Soomaaliyeed wal badan shaqeeyo koornahay safiirka Turkiga ee Soomaaliyeed hay eeda ogtiin walaalna hadhawaa eedani farxad galiyaasi inuu ka doorado oo dalkum aad la keen doorado ilaahay idin sheegay wala keen rajeynaa inuu wal badan aad ku bedelo een akhsaayid dalku insha Allah taala walaal walaalin baahaya oo ina casharayada iyo walwalbaynaad ee shaqada ku shaqeeyo ilaahay shaqada la xadhaw lana soo shareeyto ambassador Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan soo guuleysiday ilaa codad deero 147 oo isla